dawladda Shiinaha ayaa ka carootay talaabo ay ku kacday dawladda Mareykanka waxaana iyagu arintaasi ka jawaabay ay sameeyeen dowladus military oo ay saddex jeer ka fadhiyaan Taiwan madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ayaa safar booqasho oo rasmi ahayn ku tagtay dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka California halkaas oo ay kula kulantay afayeenka aqalka wakiilada Kevin Kat dawladda Shiinaha oo ka cadhaysan talaabooyinka Mareykanku qaaday ayaa ku andacoonaysa in Taiwan ay ka mid tahay dalkiisa isla markaana ay muhiim tahay in talaabo military ay qaadaan waxana lagu dhawaaqay in dowladuskani socon doono ilaa 10ka bisha Abriil dawladda Mareykanka ayaa si cad u sheegtay in dhaqaalaha waddanka Shiinaha uu si xawli ah u korayo waxana socda dadaallo ay labada dal ku doonayaan in xiisadaha jira lagu xaliyo balse weli ma jirto faahfaahin muuqata oo iskula meel dhigan in khilaafaadka soo noqnoqdo lagu xaliyo wada hadal Shiinaha ayaa qorsheynaya in awood military ku soo celiyo dalka Taiwan oo aaminsan yahay inuu dulweynihiisa ka tirsan yahay balse weli muu sheegin xilliga uu talaabadaasi ku dhaqaaqi doono taasoo walaac ku abuurtay dalalka xulufada laa Taiwan oo Mareykanku ugu horeeyo Wow asbuurkiisu fiican yahay Madkeeshi sama ma sha Allah sax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa